Maamulka Gobolka Hiiraan ayaa amar ka soo saaray dilal ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen falal ligdiga ku ah amniga loona geysanayay dhalinyarada halkaasi ku dhaqan. Cali Jeete Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in maamulka gobolka marnaba uusan yeeli doonin in dadka la iska dilo lana dhex joogo magaalada. Waxaana uu sheegay in guri walba la ogaado cidda ku soo hoyanaysa, waxaana uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee hoostaga. Ma dhici doonto in dadka la iska dilo, la iska joogo, la iska dilo, la iska joogo. Ma dhici doonto haddii aan la yidhi. Muxuu dilayaa qofka dadka ugu macnaa roona? Wadeer ma qof haddii xabada ku dhacday dhiig ka imaanayaa jira? Qof walba uu ka imaan biyo ka imaanayaan miyaa jira? Qof walba dhiigaa ka imaanaya. Taa micnaheeduna waa la wada xanuunsanayaa. Shacabka waxaan leenahay ama dadka Soomaaliyeed, war sidani sax maaha. Dowladda Soomaaliya ama ha noqoto isteedada qayb ka ah dowladda federaalka ama federaalba ha noqoto, waad garanaysaan meeshay ka timid. Maalinba tilaabay qaadaysaa, way daara dhacaysaa. Yaa de guri walba waxaa ku jirana in la kontroolo tabarta dowladda Soomaaliya meeshay doonta ha joogtay ama annaga ha noqoto ama ku qolanala mid ha noqoto. In guri kasta qofka caawa ku hoyday la ogaado beri ay ahayd waa jirta, laakiin maanta ma suura ma dhowa. Mar hadday sidaa tahay, war aadamaya leeyahay saan dadka ma deeqdaba, maba deeqda dadka saan. Dadku inay fikiraan aad ay muhiim u tahay. Dad dhaxaa dhinta waan arkay oo binaadan dhaxaan arkay, wax walba waan arkay, laakiin xanuunka mar walbana dee waa kugu cusbaanaysa. Yeri kastoo timaada mid cusubay kugu noqonaysaa. Xaqiiqa xala markii la ii sheegay dareenkayga wax weyna ma garanayo si ilaa saaka aan ahaa muugta. Marka de waxaan leeyahay oo reer Beledweyne oo reer Hiiraan sidaan maya, sidaan inama dhaqdo, sidaan imana dhaqdo. Kulli anagu ma fufariiso doono, gacma ma laaban doone, laakiin sidaan idima dhaqdo ma idin dhaqdo, sidan sidaan idima dhaqdo. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City.